مدحوين سعيد عبد الله الدني أيها سيادك أوير دولة فدرالك الصوماليا وحو الشيغي إن نظامك وحكوة مدحوين حسن شيخ محمود هابيراتي حلقان أيسان صوماليا كشقين كرين وحو آدو قعرو ذي قريرات كصوبح ذي وزارة أريمها قدها ووزارة بترولك دولة فدرالك الصوماليا قريرات داسي أو لغو موجين أيو إن دول بدلان كترسن يدول كترسن قلمدوك ويهاي دول لغو مرونسن يهاي oo cid leh aan la garaneen arintan waxa aad uga carooday dhamaan dadka reer Puntland iyo madaxdooda oo tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya uu had gudub weyn u geystay dadka reer Puntland iyo reer Galmudug Saciidani oo ka qayb galay xalfada furitaanka kalfadhiga baarlamaanka maamulka Puntland ayaa sheegay in dalka uu xaalad halis ah marayo isla markaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaladaad waaweyn oo siyaasadeed uu galay wuxuu tusaaleyaal u soo qaatay in madasha wada tashiga qaran looga hadlayo arrimaha doorashooyinka qof iyo cod laakiin madaxweynuhu uu diidan yahay in hadda doorashooyinkooda ay qabsadaan madaxda maamul goboleedada Saciid Cabdullaahi Dani ayaa tilmaamay in Puntland mar walba ay isku tashanayso isla markaana nidaamka hadda Muqdisho dawladda ay uga dhisan tahay uu yahay nidaam fashilmay oo aan shaqeynayn Saciid Dani ayaa sheegay dhul Puntland ay leedahay oo lagu murusan yahay oo dispute area la yiraahdo habayraatee ma jiro adduunyada waxaa jira dhul lagu murunsan yahay oo la yaqaano sida Kashmir oo kale oo la leeyahay Hindiya iskale Pakistan iskale ee laba dowladooda isku haysta qoomiyadan waa Hindi ama waa Pakistan iyo waxyaabo kale laakiin halkan waxaa degan qabiil Soomaaliyeed oo la yaqaano dhulkan dowladda ay calaamadeysay qabiil Soomaaliyeed ama qabiilo Soomaaliyeed oo la yaqaano ayaa degan dhulkan dowladda ay calaamadeysay taariikh fog ayuu leeyahay dhulkan dowladda ay calaamadeysay sababta rasmiga ee ka dambeysa inay tiraahdo ee dhulkan sidan is sidan waaye dadku aad bay ula yaaban yihiin sidoo kale madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani wuxuu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin Puntland aysan ogolaan doonin ee Galmudugna aysan ogolaan doonin sida hadalka u dhigay in markaasii dhul ay iyagu ay leeyihiin oo madax banaan la yiraahdo waa goob lagu murunsan yahay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in uu aaminsan yahay in la joogo xilligii rasmiga ahayd ee lagu kala adkaan lahaa siyaasadda hadaladiisa ayaa laga dareemayay inuu aad uga caraysan yahay qaabka uu wax u wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tusaaleyaal u soo qaatay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani marka loo fiiriyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu diidan yahay xitaa dadka reer Muqdisho doorasho qof iyo cod inay qabsadaan taasi oo ku qeexay inay muujinayso inay tahay arrin fashilkeeda leh oo dowladda Soomaaliya aysan raali ka ahayn in reer Muqdisho is doortaan sidee raali uga noqonaysa in reer Puntland is doortaan in reer Galmudug is doortaan in reer Jubaland is doortaan reer Hirshabeellena is doortaan reer Koonfur Galbeedna sidoo kale waa waxyaabaha taagan oo wax jawaab aan loo haynin isla markaana dowladda Soomaaliya eedeymo culus ayuu u jeediyay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani wuxuuna sheegay in aan la aqbali karin qariirada ay dowladda Soomaaliya soo saartay oo uu ku qeexay inay tahay mid marin habaabin ah warar soo baxaya oo Muqdisho naga soo gaaraya waxay sheegayaan in wasiirka petrolka oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliya uu sheegay in qalad ay ku baxday warqadaasi oo aysan sax ahayn isla markaana dib ay ka saxayaan oo shirkadii sameynaysay ee dhinaca iyo waliba warqadan naqshadeenteeda ay ku qaldantay sida uu hadalka u dhigay shirkadan maxay u qaldami weysay magaalada Muqdisho maxay ugu qaldami weysay magaalooyin kale waa su'aalaha taagan xadgudubyada warqadan ka muuqda waxaa ka mid ah maamulka Hirshabeelle oo laga tirtiray isla markaana Hiiraan iyo Shabeellada dhexe loo kala qaybiyay dadka qaar arintan waxay ku qeexeen maadaama wasiirka beeshiisa ay diidan tahay maamulka Hirshabeelle inuu gabi ahaanba Hirshabeelle wax burburay ka dhigay qalinkiisana uu ku burburinayo maamulka Hirshabeelle oo ah maamul urdina ahna maamulka ugu yar ee Soomaaliya ka shaqeeya haddaba daawadayaal madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo arrimahan ka hadlaya ayaa yiri isaga oo aad u caraysan waliba ee si weyn uga hadlayay dowladda Soomaaliya iyo qaabka ay xuwado maabkan hadda la soo saaray gobollada Sanaag iyo Sool lagu qoray inay yihiin meel lagu murasay iyaga waxaa kaloo yaab iyo fujicisaa abuurtay in maabka qaybtiisa Soomaaliland lagu qoray dowlad sideed si gaar ah ugu madax salaf dakleer baa lagu qoray af ingiriis bay qoranta inay noqotay dowlad iyadu madax bannaan si gaar ah iyadu isku madax bannaysa in dowlad federaal halka ka soo baxo runtii waa arrin u baahan in dib loo eego
dowladda federaalka iyadu ruuxadooda macsuum ma aha haday khaldanto ruuxadeeda waa in hadal khaladkeeda la sheegaa khaladaad badan oo aan laga fiirsan ayaa waxay ka soo baxayaan mas'uuliyiinta kala duwan oo ay dhici karto inay qaarkood war isu hayaan waxaan rajaynayaa ilaahay idankiis kalfadhigan inuu ka duwanaado kalfadhiyadii hore kalfadhigan ajendayaasha ay hadda sheegeen waxaa u dheer marxaladda dalka marayo kaalinta ugu aadan ee dhinaca sharciga iyo dastuurka inay wakhti geliyaan waxaan kaloo ku codsanayaa xubnaha puntland ku matala dowladda federaalka ah inay iyaguna aysan siday uga maqnaan jireen ay uga maqnaan maxaa yeelay marxalad xasaasiya lagu jiraa kala aragti duwanaanta siyaasadeed waa waxaa xildhibaana loo yahay ama siyaasiyiin loo yahay mar walba aragti kala duwanaanta iyadoonu kala arag duwan yahay ayaa masiirka dalka in laga wada shaqeeyo loo baahan yahay waxaan runtii ii muuqata in dalku uu meel khatara ku maray waxaan aada uga xumahay dadka magaalada muqdisho oo runtii sida dastuurku uu qabo maqaamkooda in laga hadlo ay ahayd in maqaamkii la rabay sida sharciga in looga hadlo in dhammaan maqaamkii ay magaalada muqdisho lahayd la baabi'inayo dhulkii ay maqaamka ku yeelan lahayd oo dadka soomaaliyeed ka dhexeeya oo dhan la iibinayo dadkii masaakiinta ahaa ee duruufaha adag 30 sano u dambeeyey soo gaareen oo hoyga u noqday dhulkii dowladdu lahaan jirtay oo qaybtood xataa ay maanta masaajidda ku yaallaan in cagafyo la marinayo la burburinayo oo dan dowladeedna aan lagu qabanayna dad ganacsataa laga gadaayo waxaan halka uga baaqayaa ganacsatada reer muqdisho inay ilaahay uga baqaan waxa ay ka shaqaynayaan iyaga ruuxadooda inaysan ku kadsoomin dhulka danta qaran ah in xaraash aanan sharci ahayn oo hay-adaha dowladda la marin la mariyo dadka reer muqdisho waxaan leeyahay haddii maqaamka ay dowladda tani baabi'iso waxaa halis ah in maqaamka ka hadalkiisa uu meesha ka baxo waxaan ku boorinayaa siyaasiyiinta degaanadaas ka soo jeeda sida halka islaam ciise uu ka sheegay wuxuu yidhi wixii aan kuu dirsanay noo qabo haddaad wax ka duwan ka gashidna gacantaan kaa qabanayna marar horena waa laga qabtay muqdisho dadkeeda waxaan rajaynayaa madaxdeeda dad qabta inay helaan meesha ay ku socdaan meel saxan maaha haddaan qofku cid qabato uusan yeelan runtii bini aadamku dabcigiisa iska ah inuu wax maroorsado laakiin sharciga iyo kala dambayntaa dadka xakamaysa haddii sharcigii la dhigtay uu madaxdii dowladda xakamayn waayo dadka dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa waxaan ka rajaynayaa inay noqdaan dadka qabta oo wax u sheega madaxda qofka in la qabto wax loo sheego lama xumayn waa la hagaajiyey maxaa yeelay waxba iskaa tusin kara haddii lagu yidhaahdo war waxa kan ma soconayaan waa inuu qabsoomi kara qof iyo cod waad ogtihiin cid iiga adkayd ma jirto dalkaana u diyaarsan oo weliba wax walba diyaar yihiin baa waxaa la yidhi ka joog ma soconayse waan aqbalay meel shabaab haysto oo shayaadiinku hordamayso.